madaxweynaha dowlad goleedka hirshabeelleh mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee xogyaha guud ee qaramada midooba u qaabilsan arrimaha soomaaliya marwoka trianielyangi iyo ku-xigeenkeeda cusub ahna uqeybsanaha iyo isduwaha howlaha bini-aadinimada ee soomaaliya kulankan oo ahaa is-xogwareysi ku saabsan arrimaha amniga howlgallada lagu ciribtirayo khawaariita bini-aadinimada ukor uqaadista arrimaha horumarinta deegaanada dowlad guleedka hiirshabelle madaxweynaha iyo ergeyga cusub ee xogyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan amuuraha soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda hirshabelle iyagoona ay ka wada hadleen howlaha muhiimka ah ee hortobinta u leh sida daadejinta adeegyada bulshada dhismaha golayaasha deegaanka waxbarashada caafimaadka iyo sar uqaadista adeegyada horumarneed ee deegaanada dowlad guleedka hirshabelle madaxweyne cali cabdulaahi xuseen cali guud laabih ayaa ugu mahadceliyey ergeyga cusub ee xoogyaha guud ee qaramada midoobe u qaabiilsan arrimaha soomaaliya taageeridda kala duwan oo ay la garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed gaar <gare> ahaan dhinacyada adeegyada horumarinta iyo arrimaha bini-aadanimada isagoona xusay in wadashaqeyn dhow ay kala dhexeyso hey-adaha dowladda iyo kuwa qaramada midoobe sidoo kale ergeyga cusub ee xogeyaha guud ee qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa iyadana ka mahadcelisay soo dhaweynta maanta loogu sameeyey magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle madaxweyne cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in qaramada midoobe ay wadashaqeyn dhow ay kala dhexeyso dowlad goboleedka hirshabeelle qaqda waan uga mahad celineynaa inay booqashada ugu horreysay ee soomaaliya ay ku booqata gobolada ama isteedyada dalka ay ku booqatay inayna soo booqatay ooy hirshabeelle booqashada uga koobaad ee ugu horreysa ay ku timiday hirshabelle waan uga mahad celineynaa dhowr qodob ayaan ka hadalnay qodobadaan ka hadalnay waxaa ka mid ahay deegaanadii laga xureeyey imanka khawaarijtahay al-shabaab sida xasilintii iyo adeeggii bulshada looga qaba lahaay hadday caafimaadki tahay hadday waxbarashadi tahay hadday tahay biyihii iyo guud ahaan adeeggii bulshada sidii wax looga qaba lahaay oo ummaddaas muddada dheer dhibaatadu ay haysay nolol tii horay ku jireen ka bedelan ay uheli lahaayeen ayaa ka ahay qodobka koobaad qodobka labaadna daadadkii balaaraay ee saameeyey deegaano badan oo kamid hirshabeelle gaar ahaan magaalooyinka beledweyne iyo buuloburto iyo deegaanada ku xeeran degmada beledweyne oo saameynta balaaran ay u geysteen fatahadihii sidai gargaar loola gaari lahay bulshadaas hadday caafimaad tahay iyo haday gargaar tahayhaday taye dhan waliba wax loogu qaba lahay ayaa ka mid ahay qodobadan ka hadalnay qodobka saddexaadna wuxuu ahay sidii face too dagaalkii loo dhaqaaji lahaay deegaanada cadowga ay ku hersan yihiinna cadowga looga xuray lahaay ummaddaas ay muddada dheer go-doonka ku haayeenna ay u heli lahaayeen gargaar iyo nolol iftiimayso oo dhan waliba le siday u heli lahaayeen ayaan ka hadalnay bulshada hirshabellena runtii waa ku ammaanayaa guud ahaan qaybaha kala duwan siday ugu istaageen siday isaga qaadi lahaayeen culeyska uo cadowga muddada dheer uu ku haayay hadday tahay bulshada qeybaheeda kala duwan hadday tahay ciidamada qalabka sidu iyo ciidamada staite-ka intaba dadaalkii laga geystay ee deegaanada ballaaran lagu xoreeyey runtii waan ku ammaanayaa ee madaxda qaranka ee madaxweynaha dalka iyo ra-isul wasaareha ugu horeeyaanna siday uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo nimankan khawaarijtaa ee ummaddan muddada dheer la degaya nolosha u diiday sidii looga xorey lahay go-aanka adag ay ka qaateen iyo sida uga go-antaana runtii madaxda dalka oo madaxweyne ugu horeoo ku ammaanay raisal wasaaraha annagana waxaa naga go-an inaan gacan xaqiiqdii lagu farxa aan ka geysano fastoo ama black lion qayb weynan ka qaada doono haddiil raalli ka noqdo deegaanada ay ku harsan yihiin dowlad goboleedka hirshabellena waa laga xoray doonaa guudahaana soomaaliya waa laga xoraydoonaa waxaan mar labaadiyo mar sadexaad leahay su dhow aadaadd umahadsantahay kusoo dha dowlada goboleedka hirshabelle gaar ahaan magaala madaxda jowhar ku soo dhowo baan leehay sidaad u dooratay inaad booqashadii ugu horraysay ee aada muqdisho uga baxdo aad hirshabeelle aad u dooratayna runtii waa kaaga mahad celinaynaa soo dhowo ayaan ku leenahay waana rajaynayna marar badan inaad soo booqad doonto aad iyi aad aad u mahadsan tahay ku soo dhowo cabdiraxmaan xuseen cumar waddani warbaahinta qaranka jowhar